mahadsantahay aad iyo aad baan ugu mahadsantahay maanta wareyskan nala yeelatay. Waxaan ku faraxsanahay in ummaddu chance labaad la siiyo oo mar labaad dib loogu furo maxay ahayd kala qaadashadii intii qaan gaadhay, intii aan qaadan iyo intii waqtiga hore duruufo gaar ay ka xanibeen. Waxaanan ognahay inay berri insha allah bilaabmi doonto dib u qaadashada kaarka codeynta ee gobolka Murugo Jeex iyo wixii hoos yimaada ama nawaaxigiisu. Waxaanan aaminsanayn iyo chance labaad. Marka waxaanu faraynaa dhammaan dadka deggan gobolka Murugo Jeex inay ka faa'iidaystaan chance-ka oo ay dhammaan qaataan kaarka ciddii aan markii hore qaadan ama aanu chance ku sameyn. Midda kale, kaarkan wuxuu chance ku yahay, wuxuu ka fudud yahay kii hore sababtoo ah markii hore dadka oo dhan baa wada qaadanayay, laakiin dadkii in badan way qaateen. Waxaa soo haray biirsan iska kooban oo laga yaabana 130 ka noqonayaan populationka deggan gobolka Murugo Jeex. Markaa wuu ka fudud yahay. Waxaan ka faa'iidaysan doonaa dadka jilicsan, dadka waaweyn, dadkaanka yuuga dheer geli karaynin. Waa chance labaad oo mar labaad u soo noqday markaa inay qaataan. Kaarkanu haddii aan ku sii yaro darno, muhiimadduu leeyahay way ka badan tahay muhiimada kasta oo walba. Sababta ugu weyn ugu muhiimsan wax walbana waxa waa kaarkaad ku dooranayso ciddii ku matali lahayd, kuguna matali lahayd gobolka Murugo Jeex, hadday tahay golahaaga deegaanka iyo hadday tahay golahaaga wakiilada. Midna uu kuu matalayo xeer dejinta dalka iyo dabagalka dowladda, iyo maxaa ahayd inuu matalan ummaddii shacabka ah, golaha wakiilada iyo golihii deegaanka oo ka shaqeynaya arrimihii bulshada, wadooyinkaagii, arrimihii waxbarashada, caafimaadkii, waxyaabo fara badan oo dadka u muhiima. Markaa qofka doorataa maanta waa qofkii kugu matalayay ama aad ka helaysay arrimihii brefadka ahaa ee gaarka u siiha gobolka Murugo Jeex iyo arrimihii xeer dejinta iyo sharuucda waddanka ee adiga lagugu dhaqaayay. Waana muhiim inay dhammaan dadku dhan ka wada qayb qaataan.